يري عليه الصلاة والسلام وأبرك بري الله ملك بالله صادرة من وحول إله وقفك وحبحية بدل كرسي من وحول إله وقفك بحي ويودتك وحتارا ويكبع به وانت بنافي حالها أن هلينه الرزق اللي هلينه يقولها الدقاء المسلمين ككيران معها حوق وحلقوا هلين انت دتك باهن يا مساكين تا حولها لا اسكسيا. في صحيح البخاري من حديث انس بن مالك ومسلم ايضا مصعب بن سعد بن وقاص بابيه سعد بن وقاص وصحابها دتك حولها بناب كمدها يا حلي مالم بوحي سيرت صي انو دتك ان وحي سنين يا دتك وحسيه وحدير يا هي وحلا دير يا نبي قال وحو كو يري ومخا ملينيسا سعدو guusha dagaalka laga keenayo iyo xoolahan la helayo meelad ku heesheen baad u maleeyneysa waxaan ahayn masaakiinta dartood haltun saruna wa turzaquna illa bi du'afaikum dadka taagta daran darteedun sawma ahaba waxa la idin ku arzaaqaya guushan la idin sinay risqaan helaysay miskiinka dartii ilaahay kugu dhiibaya dadka baahan dartood baa lagu siiyay masaakiintii agoonta darkood baa gacantaada loo geliyay walaamir xadiithka abu darda wuxuu yiri النبي صلى الله عليه وسلم إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم وحكليا يتقولنا كهشان رزقنا الله إذن سيا ذاتك إن تاكتا الدرن إيه تبع ليسا إيه باهن إيه وحبها يسنن إيه مصيبوين كي يبردوا كهبستي وحتر كوضهم باوح الله إذن سيا إنتهم با رزق الله إذن سيا سكروا رزق الله إذن كون يبقوا تشددوا معه إلهي سبحانه وتعالى وحاول نوب الله قاضي وحام بحرينه يسحورين قبى بينين بدل كذا الله ينسيني وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وحياد بحسان إلهي ببدل كذا ينسيني نبي الحوري والله ما نقصت صدقة من مال نبي محمد مركو الله عليه الصلاة والسلام إنه دارته مبهنين لكن سئر نقى ليروه سيئات كيه بو دارته والله ما نقصت صدقة من مال حول الصدقة اللي بحي أو قرابة اللي سي أو أغون اللي سي أو مسلم باهن اللي سي أو دا طبع عليه سنوح الله وطري بكل نارت النبي قم مرنا حولها هنا لبابين هنا ولم يادركتين قف صدقة بحي حولي وقرنا مالين ما ركتين قف انتو صدقة دا دود دي دي ودادك يوحتري وايا هبار كل دعي وحولو قجد مدين وبلان وعلى رقني قب جيري وفقيري مانك إذا ودادك اسكا كبرين شري ودريقة دا توق صدوا رقني لكن قص صدقة بحين ترى الصدقة درت أفقيري ولما ننرى ربك كسيء مع بلن قاضي إنه بدل كذا كسيان آخر أجر بالله سين وعلى وجود بنافي دت كيسوك وجه على سين دت كعجيب وحوت تري أن بدل كذا له سين ليش ما كسبت هذا وجب بخيش عين حيته صرت ما كرتوي صص درت بوحالة جربا أنت حولها إنه بحين إنه إن مساكين تا وحتارا إنه إن دتك تبع ليس إن جرب يستاج إنه إن باب تخير ككوب بحنا إنه إن تاس إنه اللي بان شوقنا مظن هاي حاله إن الحرة ذنية شيب كنا كشران حالا عن صدا أوب بحنا وقت وفي عنا الله بحيو إيه كان نذو بدلقت هاي ومرك دتك بأهيه إيه عبار شرتو أي مصيبة شرتو ay sidii hadan meelaha qaarkood ka dhacday dadku banaanka fadhiyaan markaas ilaahay wuxuu yiri munaasabadaas oo kale markay taagan tahay falaq taxamal aqaba aqabada yar ee ka sokeysay jannadaba ka xigtay ka hor taagan muuba talaabo dhinaca jannadaba qofku u gudbo misal ugu gudba waxaa kamid ahaa aw it'aamun fi yawmin dhi masaba in dadka la quudiyo cunno la siiyo maalin ay gaajo baan jirto يتيما ذا مقربة أقول حكتاه وحلا سيو أو مسكينا ذا متربة أما مسكين عيد يالا نولك يالا ونسلق يدولك وحبو دحين قفو حاجر وحو قبل ذان هاي سنين وحو هو ذان هاي سنين وحو دحاني سقرد ذان هاي سنين وحو كان يعاك قلان هاي سنين أو مسكينا ذا متربة ومسكين عيد يالا نولك يالا وحو سقرد يقوهاي بنعك لعيد يالا يالا باهيدي يدروفتي كعي كريواي مالين كاسو كرما انت روح بحيسو جنده بدلق داي ياهو بعمر جيسو بري نولانا يا عو عو سد حي افراد نولانا جنده هلكاس كدوده هي مركي ددكو باهيين مركي مصايب كو دعان
markaas intaa waxaa ku dheer xoolaha la bixinayo cimrigana waa lagu dheereeyaa. waxaan dhakhaatiirta u wada daba taagannahay bal hal maalin nolosha cimriga in lagu daro waay. dhakhtar cimri la dheereeyay dhakhtar kaama jiro, wuxuu kaa jiraa qaraabo la xiriiriyo iyo masaakiin la taakula ayuu kaa jiraa. fi saxiixayn min xadiidi anas man axabba an yubsata lahu fi risqih wayunsaa lahu fi athari falyasil raximah, qofkii doonaya risqa in loo waasiciyo cimrigana loo dheereeyo qaraabadaa xiriiriyo, qaraabadaa xiriiriyo. yaan rabin cimri dheer, waxaan isugu ducaynaba cimri dheer allah ku siiyo, cimrigaaga allah dheereeyo. xoolahaagoo dhan haddii lagu yihahdo 24 saac ku bedelo, waad ku bedelaysaa 24 saac oo keliya usii noolaato. cimrigii dheeraay masaakiintii, qaraabadii, agoontii, dadkii baahnaa oo la xiriiriyaay waa wax cimrigana lagu dheereeyo, risquna ku bato kuwaasaa noqdo. walidaaliku nabigu xadiidka abi hurayrana ku yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bi arxaamikum faina silata araximi, qaraabadoo la xiriiriyaay maxabatun fi llahli, dadku way isku jeclaadaan. mathraatun fi lmaali, xooluhuna way ku bataan. mansaatun fi lathar, cimrigana waa lagu dheereeyaa. dadkii isjeclaa xoolihiina bate cimrigiina dheeraa, intaana waxaa dheer aayadaha kaletay sheegeeno dembigiina la dhaaf jannadiina la gal iyagiina bedelkoodii lagu sii. intaasoo dhan waa wax kitaabkii iyo sunnadii waxyigii ilaahay wey alliya cirkee dhulka iska lahaa inta naku siiyey, intaasoo ballanqaad baa laynoo sameeyey. laakiin bakhaylnimo waa tan, qofka bakhaylka iyo qofka wax xura. nabigu wuxuu ku magac tilmaamay laba qof oo isbarbar taagan oo mid walba mara halkan u joogta qabo. midii markuu jiiro way jiitantaa, suu waday u waday buu ilaa lugaha gaadhsiiyey, raadkiisiiba intay lagu dhaaftay meeshuu maray tirtirtay. waa sadaqaadkiio dembigii dhaqaya waay. midina markuu jiid dhahaba way ku dhegtaa, xoolo jacaylkiibaa ku dhega, markaasuu daayaa. markaasay halkii taagnaataa, raadkiisu ma baaba'ono, dembigiisana lama dhaafo. xoolahaagu haddaynan aakhare cadaab kaa badbaadin oo aakhare janno aanay ku geynin, dadkaaga baahan iyo ahalkaagana ayna wax u tarin, diintaadanaadan wax ka taaranin, ayagaa kuleh ee aad u marihid, iyagaad u xamaashaa. taciisa cabdudiinaari, taciisa cabdudirhami, taciisa cabdulqatiifati baa tahay. xoolahan iyagaa kuleh. soomaadan arag nin 100 geela dhaqayo ka kabala, geelan isagaa leh mise iyaga bay keela leeyahay. habeenkii wuu soo jeedaa, dhoobaduu dhexordaa, qodaxdaa mudda, libaxyaduu isu dhigaa, godadkuu ku dhacaa, kaa dharlaya uu ka aradanya una ka kabalaya. ma ninkaa laleeyahay mise geelaa laleeyahay? xoolahan aakharana wax kuu tarin, adduunna ciil iyo baahi iyo dadkaaga aan wax u tarin, diintaadiina aan wax u tarin, laakiin habeen iyo maalinaad ku soo jeedo ood u safarto oo intaasoo khatara u gasho u habeen dhexdaay oo intaasoo murugi iyo walwale ku geliyaay, ma adaa leh mise iyagaa kuleh? markan xooluhu iyagaa kuleh. xoolaha aynu yeelanno yaanayna yeelan. xoolo aan leenahay oon diinteenni iyo dadkeenni iyo aakhiradeenni aan wax ku tarro xooleheennu ha noqdaan. waad ogtihiin hadda gobollada beledweyneya waxaa ka dhacay, way dhici kartaa berri meelo kaloo sidaasoo kale ay ugu dhufteen oo weli aanan ogaanin ama ayna halkaa gaarsiisanayn inay soo gaaraan. dadka raximka u ah ee xiriirinta laga rabo waa innaga, dadka muslimka u ah ee gurmadka laga rabana waa innaga, dadka xoolaha u haya ay soo eegayaanna waa innaga. ma jirto meel ay soomaali kaga badan tahay magaaladan aan joogno ay kaga hanti badan tahay. meesha ugu hanti badnayd baan joognaa, waan buuxnaa, guryaheennaa buuxa, waa ladannahay, waa nicmaysannahay. intaasoo daara iyo hantibaa inoogu yaalla. fii yowmin dii masqabah baa la marayaa, maalin gaajo taallo. aw miskiinan daa matrabatin bay marayaan, dadku dhulkay yaallaan, iyagiyo dhulkana waxuma dhexeeyo, inna gaajo iyo baahi bay dhulka ka celaada. falaqtaxama alcaqaba, haddaan janno rabnana waxaa la yidhi gaalaa soo gurmanaysa,
qaylanaan baa turki iyo carab iyo qadar loo diray, UN baa loo qaylo geeyey, oo innaga xoolahanu maxay tarayaan. Markii gaal dunida daafaheeda soo gurmanayo, hadday dadannimo iyo insaaniye jirtana adigu kuguma jirta miya? Hadday diin iyo islaamnimo kuwa fow loogu gargaar mudirsaday adigu muslimtid dareenkii islaamnimadu kuguma jira miya? Haddii raxim iyo qaraabo la yidhaahdo intaba sow kama xigno, oo wada raxim iyo qaraabo ma nihin, ma filaya qof Soomaali ah. Inteena iska daya inta kale. Haddii hoos loo baadhbaado aan qaraabo ka joogin inuu jira fili maayo. Soomaalidu waa qoys yar, qofkaa saddex aabo u abtirisaay, qofka kale meel bay iska soo galaan. Qof aan raxim iyo qaraabo u joogin inuguma jiro. Qof aan muslim aynan ahayn oon dadka ka xigin inuguma jiro. Maxaa gargaar lasoo diray oo meel laga soo diray ha inoo dambayse? Wixii dib ka iman ha ka yimaadee, innagu isxilqaan baan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Ow miskiinan daa matrabatin bay marayaan, aniga adiga weeye waxa la sugayo. Waxba dad kale ha eegin, ku bannaan joogana waxba dibyaynaan u fiirinin. Waxa la rabo inuu safka hore galo, gurmado, xoolahooda ku bixiyaan oo raxim ka xiriiriyaan, muslimkiiyo masaakiinta baahan u gurmadaan, agoontan qaraabada een waxba haysanin ay garab istaagaan, ilaahayna ajir kaga doonaan, aakharana janno kaga doonaan, adduunkana dadka wanaajintooda iyo waxtarkooda kaga doonaan, damaca xooluhu inugu batana ku rajeeyaan. Waa aniga adiga intaan qof kale la gaarin. Arrintaa aynu u gurmanno, magaalada Abaabul baa ka socda, kulamo badan baa socda, qof walbaba kaalintiisu inuu qaataa laga doonayaa. Qof walbamana inta ku xigtaay qof walow maanta halkaa laga bilaabo waa diran tahay. Adiga inta kulah talada ah, inta kula dariska, si guud iyo si gaargaara wixii la qaban karo, dadka muslimka ah loo gurmado, xoolaha loogu gurmado. Dharna ma qaadi kartaan intaan filayo, teendhooyinna ma daldali kartaan. Waxa ugu fudud ee wax u ah meelahay joogaan iyo meel u dhowna wax uga gooya aynu ugu gurmanno. Ilaahay dembigeennu ku dhaafayaa, cadowguu inagaga xijaabayaa iyo shar, ubadkeenna iyo reerku inoogu barakaynaya, xoolaheennu inoogu barakaynaya, jannadu inagu geynaya, dadkeennana ilaahay waa ku anfacayaa iyo waa ku badbaadinayaa. Intaa xoolo lagu wada helay, aakhari adduuntan wax ka fiican ma jiraan. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم زكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في تقاك، واجعلنا من يسارع في رضاك. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، ولا تجعلها في من خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واقم الصلاة.